madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay gaadhay magaalada Ammaan ee dalka Jordan halkaasi oo maanta la filayo inuu ka furmo shir madaxeedka jaamacadda Carabta. wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa garoonka ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Jordan. madaxweyne Farmaajo ayaa khudbad ka jeedin doona shir madaxeedka jaamacadda Carabta ee maanta furmaya kaasi oo looga hadli doono arrimo kala duwan, waxaana waxyaabaha diiradda lagu saari doono shirkaasi ka qayb noqon doona arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan abaaraha ba'an ee ka jira qaybo ka mid ah dalka. dhinaca kale, madaxweynaha ayaa la filayaa inuu dalka Jordan kula kulmo boqorro iyo madaxweyneyaal ka socda wadamada Carabta uuna kala hadlo xoojinta xiriirka dowladda Soomaaliya ay la leeyihiin dowladahaasi iyo sidii loo gacan siin lahaa dowladda uu hogaamiyo.